daawadayaal kusoo dhawaada horumarka t v oo idin haya barnaamij gaara oo ku saabsan munaasabad lagu daahfurayey xisbiga xorriyadda soomaaliyeed oo markaa uu hogaami u yahay axmed cumar gaagaale oo loogu dhawaaqay magaalada toronto. xafladda furitaanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday bulshada soomaalida magaalada toronto iyo mas-uuliyiin ka socday gobolka ontario sida xildhibaan faysal xasan oo laga soo doorto xaafadda york south western. intii ay socotay barnaamijka, dadka khudbadaha jeediyey waxa ay tilmaameen muhiimadda uu leeyahay in soomaaliya xilligan ay yeelato xisbiyo oo laga gudbo nidaamka 4-5. sidoo kale marka guddoomiyaha uu hadlayay wuxuu ballan qaaday in waxyaabo badan uu wax ka qaban doono xisbigooda, sida la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in la dhowro xaquuqda dumarka inay helaan kaalinta ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda. sidoo kale waxa uu carabaabay in aaminaaddu ay muhiim tahay oo markaa uu ka shaqayn doono xisbiga waxyaabaha aasaasku ahna ay ka mid tahay. dadkii kale ee su-aalo weydiiyey guddoomiyaha ayaa iyaguna waxa ay jeediyeen muhiimadda ay leedahay iyo in loo baahan yahay in la hubiyo in laga gudbo nidaamka 4-5 islamarkaana loo gudbo mid xisbiyo oo ku salaysan cadaalad. qaar ka mida dadkaasi oo hadlay ayaan idin soo gudbinayaa. xafladan waxaa martinooga maanta nasiib ku leenahay guddoomiyaha axmed cumar gaagaale. kusoo dhawoo guddoomiye magaalada toronto, waxa uu guddoomiyaha xisbiga xorriyadda ee soomaaliyeed. xisbigan wuxuu u taagan yahay qodobo badan, laakiin intaa ka soo qaadayo waxa uu unity and reconciliation, trust building, gender equity and anti-corruption. beenuhuna cod waxaa nala joogo nin soomaali ah ee magaceenna iyo afkeennu ku hadlaayo oo danaheenna ka hadlaayo oo dhibkana haysto aan horgeysan karno inuu caawo nala fadhiyo walaalkayn aadan ugu faraxsanaa. waxaan rajaynaynaane in soomaalinimada aad ku kacdaan, sababtoo ah extension aan joognaa, waa nala dilaa 1400 qofood ayaa qarax lagu dilay, waa ka xunahay. allaha cafiyeleen ku akyaanay. maxaa loo dilay? sababtoo loo dilayaa dilay weli wax ka hadlay ma leh. xataa qof ka fikiray oo soo magacaabay oo yidhaahdo waryaana dilooy dadkan waaba dhinteene, dadka kale saan ku badbaadin xabadan nagu socota intay nooga socotaa warnimihi meesha ka kaca wixii ciidan ee soomaaliya ha tagaan tala ha bixiyaan, wixii cilmi kalale soomaaliya ha ku laabtaan ha bixiyaan. soomaaliyana sidii loo iskugu keeni lahaa oo walaaltinimada iyo wanaagga na dhex yaallo oo intan isku haysanno waa in yar, anaa wax cunaa iyo anaa wax cunaa isku haysanna. laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay dhulkeennana waa la qaato weeyaa, khataraan ku jirnaa wallaahi ah. mararka qaarkood soomaaliya waxyaabaha ka dhaca it's unbelievable. marka walaalayaalow sheekada saa umalaynaysin maa reer hebana isnecbannahay kana ayaantii horey ahayd. war hadda dhulkaagayaa la qaadanaa, extension aan ku jirnaa, waa nala dhammaynooyaa.
wake up waxa kaliya xud qaban kartiin waxa waaye maadaama dhulka aad joogtiin petitiona samaynaysiin war soomaalida carabta saasay u galoheysaa sacuudi arabiya dubay saasay u galoheysaa qatar saan waaye kistan aniga hadda aan ka hadlaa dada waxay kuleyin amaa lagu dilaa war waaba dhintayba jaawa horyaan u dhintayba soomaaliya horey u dhimatay wax ku haray male mar waxaa lagu leeyay etoobiya dhulka qaadanay istruya nin la yidhaahdo anwar al cashki oo sacuudi arabian ah oo intelligencigooda ugu sarreeyey a wuxuu tagay meel public ah wuxuu yidhi soomaaliya etoobiya la siinaa laakiin ninkan wuxuusan ogeyn annaga meeshaas tasbiix si kelix kuma joogno dad far waa ku tegi karnaa yacni waa iska dhihi karnaa cid walbaba ay tahay etoobiya annaga asxaan nooma hayso oo dhulka mana fiirsanayso baddan iyo waxaan iyo waxna fiirsanaa haba yaraatee male caawa waxaan idin sheegaa soomaaliya inay tahay the richest people in earth sacuudi arabiya iyo iiraan batroliumka ku jiro oo laysku daray ma dhamma hobya baysan based of informationka annaga aan hayno oo south africa qudbo weyn badan loogu akhriyo marka resourcekaas aada leedahay a waxaa ku doorsanaysaa in fadlan lacag ku shubo lagu yidhaahdo war telefon waxa uu qaadi karinaad leedahay you are rich telefon fadlan lacag ku shubo wax ka weyn ayaad leedihiin war waddankiina sidii lagu cesho lahaa oo waddankii aanu uxaysan lahayn soomaaliya ka fikira dadkiina nadiifaa tihiin weli dhaawacyo badan kuwa annaga na gaaroo kale idiinma soo gaarin annaga dadna ag fadhiyaa isqarxiy all my friends meeshaasay ku dhammaadeen magaalada dhuusamareed annagoo u socono maslaxo marka waxaan rabaa languagekan inaan ka baxno heblow muxuu yidhi iyo heblaay maxay tiri iyo this is resourcekaaga iyo meeshii aad ku noqon laheed oo dhanaa waxay ku jirtaa maanta khataray ku jirtaa marka berito intay warkiina ka lahaa calaacal abow saas ma kuu malaynaynin iyo saasay iga noqotay iyo waa idin baryaynaa processkan hadda aan ku jirno aan ka baxno process of healing aan gaarno in haddu qofka xataa ay cafi ku dhihi waayo tartiib inu tagto waa ku cafiilaa iska tiraadi wallaahi wallaahi haddii kale jiritaankaadaa khatar ku jiro aragtidaadaa khatar ku jirto fikirkaagayaa khatar ku jiro marka wixii noola dilaa iyo wixii kale ma naqaano laakiin dhabta waxay tahay in nala barakicinooyo berbera gooniya loo qaato ayaa xamar waa la qaato ayaa markaa la qaatay wixii oo dhan waa la qaatay marka dowladdii adikaa ah sababtoo ah dowladda idinkaa iskale dowladdii idinka idinka soo baxda ee sidii oo arrintan dadka loo soo dhoweyn lahaa dadka loo heshiisiin lahaa soomaalina ay hal u noqon lahayd aana laga rabaa soomaali ha noolaato asalaamu calaykum habeen waxaan oo wanaagsan mudanayaal iyo barwaweyn wafdiga ballaaran ee inooga yimid soomaaliya oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga xorriyadda soomaaliyeed axmed cumar gaagaare kusoo dhawow kenan anigoo ku hadlaya magaca ummadda soomaaliyeed ee degan gobolka ontario soo dhawow dabcan waa muhiim in la helo xisbiyo maxaa yeelay siyaasadda dadka soomaalintii ay qori iyo xoog ku dagaalami lahaayeen inay maaragtay ku tartamaan fikirka anagu xaruntan aan hadda tala soo jeedinta ah waxaan u istaagnay waxay ahayd sidaa uu sheegay markii dhawoodi walaalkay inaanu helo wax bal haddii qofku uu noqdo mas-uul soomaali oo sida markaa darajooyinka jira ama wasiiri wax lamida iyo wax ka sarreeya inta kale maxaynu noqonaynaa ma mucaarad ay noqonaynaa mise waxaa noqonaynaa maxay ahayd ma-ayid aduu markaa waxaa loo batay inay dadku mucaarad yihiin iyo wax ma-ayid oo dowladda ku dhex jira waxaanu markaa noqonay balgaabkaas in sidaad garanaysaan inuu qurbaad ku nooshihiin
qurbahana waad aragteen oo dadku talaa la rabaa, talaada waa la qaadanaya, hadday fiican tahay, haddaana fiicanayna waa laga tegayaa. Laakiin xarunta xarumahaas tala soo jeedinta think tank centers waa wax jiro adduunka dhan ka jira, wax inoogu cusub keliya maa, waa wax adduunka ka jira. Laakiin inaguna aynu maaragtay ilaa adduunkan ka midnahay sida loo nool yahay inuu la noolaano. Marka taas aanu samaynay, waxay noqotay fikraddii marka aan dhalinay inay noqotay culays meelo badan ka keentay, annagana loo arkay inaan qolada dowladduna ay u arkaan markaas inaan ku nahay mucaarad, mucaaradkuna noo arkay inaan dowladda xaggeeda ka soo jeedno aanu maaragtay dowladda aan hadi jor taageersiinay, laakiin may dhicin. markii dambeetana waa tii kacankii barakaysnaa intuu dhashay wadalaalay oo isaguna uu sameeyey hal xisbi, xisbiga hanti wadaaga oo kacankii soomaaliyeed asaaskiisii isna waxbaan ka joogay 1976-kii dadka wax ka aasaasay baan ku jiray oo goobjoog ka ahaa. Marka ma uusan shaqayn karin birrif interval baan ta qaadanay markii xisbiga aan furnay. Baan markaa dhalinyaro ahaynoo sigaar dalcabaynay, banaanka inta tagnay baan 10 sargaal ayaa meel ku istaagnay, jaranno cabdullaahi yuusuf ku jiray. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسلامتين كسور دوادة حفلة دان أمو تلقلني إن الوسور ده فرون حزب عصب ولكن أحمد عمر قال قالي وديار ليا مركوب الرئيس كما ننصو تلقلني هل كان كعدلو محي أهد balantaydo aleegaga baxay maxay ahayd inaan soo diyaariyo keliya waxa qoraalka ah warqadda xagga ku dhigan tan iyo tan halkan ku taalo ayay ahayd muhiimadda qeybtayda waan kasoo baxay. Haddana maxaa la yidhi halkan soo fariiso. Marka labaadna maxaa dhacday in dad heavyweight inay halkan ila fadhiyaan oo kamid yahay Cabdulqaadir Albeysi iyo oo ah qof oo professional speaker ah. Markii kalena waxaa ka daba hadashaa la yiri nin la yiraahdo Faisal, markiisi horena ahaan jiray mataqaana broadcaster, haddana ma aragtaa member of parliament shaqadiisay tahay inuu xafla keliya waana ka muuqataa maanta uu xabaysan yahay waayo aniga waxaan kusoo kordhin lahaa kolay meeshaan ku wada qoran yihiin platformka oo laga wada hadlayo. Waxa aad ii soo jiita maxay ahayd arrinta dhahaysa gabdhaha ama dumarka ayaa 50% and more noqon doona dadka, waa mid aad ii soo jiidatay runta. Markii la yiraahdo 30% haddii federal government ay ku dhawaaqeen markoodii hore in content Soomaaliya waxaan ku wareernaa ka hadalna always petrol la soo saaro. Soomaali in petrol la soo saaro hadda ma u baahan tahay petrol kisna the solution. Nigeria petrol qabta, diyaaradna ma qabto. Maanta ku calool xumo badan xeed aabe markuu dhimanay xamar degdeg ku aaday Ethiopia Airlines raacay, which is was not voluntary in raaco, waa ku xumaa. Waxaa ugu xumaa in wax kale ma aheen inaan at least wax kale ma qaban kariye tigid aan ka goosan diyaarada Ethiopia leedahay. Markaan raacnaag Nigeria waxay tiri Soomaaliya ma gaarno petrolna waa qabnaa, Soomaaliya Jubba Hoshiyaan waxbaad qabtiinay tiri. Annaga directi Ethiopiana raacnaa, arsabaan tagnaa, iyada haddana raacnaa Lagosan ku tagnaa dhahday. Marka petrolka Soomaalida raggeeda ay ku waasheen hala soo saar ay ku waasheen la yaabanahe xisbiga horumarka ma kuwaasoo shaqo la qabaa, mase Soomaali basic fooda ka maqan? Soomaali waxay u dhimanaysaa cuntada badarka abuura lahayn ka soo tagnay. Soomaaliya 1986-kii madaxweynihii noogu baawar badnaa shil oo galay Sacuudi Arabiya loo waday, daraad dukha magaalada Muqdisho waa shil galay Qatara loo waday. Soomaaliya caafimaad ma qabto, Soomaaliya nolol ma taallo. 1960-kii ilaa iyo haddeer Soomaaliya suitable hospital ma ka jiro, ma binaadana ku nool, mase xayawaana ku nool? That my question. Ma ka horumari doonaa Axmed Cumar Gaagaalow inay Soomaaliya hesho
ay ka maaranto qofkii dhaawaca gaaray in la dhoofiyo, inay ka maaranto cunto basic in looga keeno dibadda. Badara kacaanka xilligiisa la keenay jiray yalow eh, weligeen ma arkin waddankeena badar cadaar ka baxo. Weli Horumarka TV v ayaad nagala socotaan. Qaar ka mid a dadkii ka qayb gelayay munaasabadda furitaanka xisbiga xorriyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto lagu dahfuray ayay ahaayeen. Waxay dhammaantood ka dhawaajeen dabcan muhiimadda xisbiga ay leedahay in Soomaaliya u baahan tahay wada shaqayn iyo midnimo. Qaar ka mid a dadkii hadlay oo mas-uuliyiin hore ay ka mid yihiin waxay tilmaameen in Soomaaliya ay hodan tahay, islamarkaana ay haysato kheyraad ku filan oo Soomaaliya oo dhan markaa ka dhigi kara mid ka saara dhibaatooyinka haysta oo fakhriga ugu horreeyo. Dabadeelintaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ku saabsanaa munaasabadda lagu dahfurayay xisbiga xorriyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto lagu qabtay oo guddoomiyaha u yahay Axmed Cumar Gaagaale. Anigoo Xuseen Nuur Xaaji, Cabdikariim iyo weliba Shukri Gujir dhammaanteen waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horumarka TV.